ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay soo gabagabeeyeen weerar muddo saacadihii qaatay oo ururka Al-Shabaab ee gelinkii dambe ee maanta ku galeen hotelka Nasa Hablood ee magaalada Muqdisho. Weerarkan waxa uu ka bilowday gaari laga soo buuxiyay walxaha qarxa, waxaana xigtay dableys si toos ah gudaha u gashay hotelkaasi iyagoona la sheegay inay toogasho ka geysteen. Khasaaraha waxa uu xoogiisa ka dhashay gaari laga soo buuxiyay walxaha qarxa oo la socday nin nafti halliga ahaa lana rumaysan yahay inuu ka tirsan yahay dableydii weerarka soo qaaday. Afhayeenka wasaaradda amniga gudaha ee Soomaaliya Cabdikaamil Macalin Shugri ayaa waxa uu sheegay in laamaha ammaanku ay soo afjareen dableydii weerarka soo qaaday iminkan ay amni xaqiijin ka wadaan halkaas. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in weerarkaas lagu dilay 11 qof halka 10 kalena lagu dhaawacay, mana sheegin wax khasaarihii oo ka soo gaaray ciidamada dowladda Soomaaliya weerarka. Weerarkan ayaa burbur weyn waxa uu gaarsiiyay dhismaha hotelka Nasa Hablood iyadoo in ka badan 20 gaarina ay ku burburtay sida uu sheegay Cabdikaamil Macalin Shugri. Waxyaabaha la yaabka ku beeray dadka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu tilmaami karaa in la beegsado oo la laayo dad masaakiinihi oo waxay galabsaday aanay jirin welibana ku jira maalmaha bisha soonqaad. Weerarkan waxa uu ku soo beegmayaa xilli saqda dhexe ee caawa dalka looga dabaaldegayay markii gobollada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystihii caddaa ee Ingiriiska. Wow.